حرق جركا جدك اللاميقا هو اسكو حرايا اللاميقا وين مقالدا بوسا سو يكن جدك صدن كا دايا كغيب قادنا يا فدودين تقاديد كي يبلشدا اسكو حركا مقالدا بوسا سو قوبها قناعسيقا وحبر الشدا قدوميها ديك مدى بوسا سو هيلنا يان حلوانو كترسان قولها ديغان كا انجنير روح قرد شركة دا قعانتو كويسا لسمها اللاميقا يبلشدا حافظ بور عاد اياسي رسميا حرق وقجر اللاميقا عصب agaasimaha waaxda howlaha guud ee degmada Boosaaso iyo injineerada shirkadda Abaalo ah mid dhistay jidkan ayaa ka hadlay laamigan cusub iyo muhiimadiisa. Rahmaan Rahiim maanta ahada 14ka bisha koowaad 2024 waxaanu joognaa xarig jarka jidka jaamacadda Muqdisho oo ka soo baxa laamiga weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso iyo isku xira jidka 30ka oo bariga mara runtii waa wada aad u muhiim ah oo ganacsi badan saaran yahay jidkan maanta waxa xarig jarkiisa noo yimid oo xariga ka jaraya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso Xaji Fataax Maxamed Cismaan Shanle runtii gudoomiye jidkani wuxuu ahaa jid muhiim ah kamid jidadka u muhiimsan magaalada Boosaaso isu socodka labada laamiyo laamiga Halbowlaha iyo laamiga صدق كبريك أبو سكحرة وحنو جوجنا وهل كان مدرش أنو جوجنا فريتان كودد الرتسي وأهرنتي وده هالبولة وسكحرتا لامي جوينة بس لها يو جيت كصدق كودد عصو عبر كذي هيكون يسديت بغل متر أما هل كيلومتر يسديت بغل وودد أن وودد هرنتي آدي آد مهمة وإكو يالين شركة ده جنا عصيجة يو جامعة ده يو سكولة بدن له حافظ هرنتي آدي آد مهمة وودد آدي آد مهمة هرنتي حافظ waxa kale oo qadada dhamaad kale ku yaala siiradaha xoolaha iyo maxjarka maxjar iyo maxjarka oo runtii iyaduna bulsho badan ay u kalaahdo wax badan oo culayskii magaalada haystay iyo jaamkii wadada ka khafiifisay ganacsatada iyo wax garadka xaafada ayaa dhankooda uga mahad celiyay dawladda iyagoo noocodsaday anagu shirkada alfadli baan nahay qaybteed waa qaadanay shirkadaha degan ee aag waxaan ka rajaynaynaa inay laamiga ku soo simaan iyaguna inta dhiman oo ciida oo hareeraha ah oo drainage-ka barnaanka ay soo buuxiyaan insha Allah ta'ala shirkada alfadli iyo leego haddii inta waaqabteen ee najax iyo shirkado badan macruuf iyo shirkada ku yaala waxaan leenahay insha Allah taala jaamacadda naftigeeda in intaas yarta ay qof walba iskiis u soo qabsado inta waxaan noo dheer gudoomiye raali ahaada ee solar rid xoga mugdi weey meesha xafadiyo ee wadada dheer mugdi weeye intaasna waa codsanayna iyo waxaan is leenahay dawladdi maadaama inoo soo noqotay madaxweynaha waan hambalyeynaynaa waxaan ka mid ahay odayaasha xafadaan degan ولي بجد كان آدم استعماله وحوي نفسه مرتها تيجا كتماته وهذا سجل لقب سطو جد كان إيش يا مارتي تدك تنير تاهي أي حولها كله في صدان أو مارتي اللي يراه محجر كا إن هل كان بالوم را وبعدنا هي جد كان حه لما ريو هاي وعبرية هاي إن لما ريو لام لما ريو كوا كلاتنا إن لغو دروه marka ilaahay xamdigiis weeye dawladdi qorshahan lahayd ilaahay waa soo celiyay waan u hambalyeynaynaa marka waxaan rabnaa inay magaalada tan ay dareento in dawladdeedu u soo noqoto gudoomiyaha degmada Boosaaso ajiftaa haaji shanle ayaa bulshada ugu baaqay in laamiga laga ilaasho waxyaabaha dhibaatada ku keenaya dhanka kale isoo ku dhiirigeliyay dadka guryaha ku leh laamiga inay isku xiraan laamiga iyo guryaha ayna dhigaan interlog ama sibir si loo ilaasho wadada daahfurka iyo xarika jarka wadada Halbowlaha ah ee isku xiraysa wadada weyn ee magaalada dhexmartay Halbowlaha ah iyo wadada kale ee jidka 30ka ah wadada tan waa wado waxay u tahay socodka magaalada muhiim u ah sidoo kale waxa ku yaala shirkadaha iyo keedadka ugu waaweyn magaalada shirkadaha ugu waaweyn ba keedad ku leh waxa degan population badan waxa ku yaala xarumo ganacsi iskoolo iyo xarumo caafimaad iyo xarunta xaafada laanta Burcad sidoo kale waxa ku yaala jaamacadaha wadada tan waxa ay muhiim u ahayd in la dhiso dhamaan ummada ku dhaqan magaalada Boosaaso gaar ahaan inta xaafadda degan waxa sidoo kale isticmaala sida hore loo wada sheegay dadka masaakiinta ah ama danyarta ah oo maxjarka kan Soomaalida ariga ku iibsada marka meeshan waxay ahayd meel biyuhu fariistaan
oo runtii aad u dayacan maantana waa u jeedan laamiga qoraxda badan baa la saaray waxaan mahadcelinayaa dawladda Puntland ugu horeeyo madaxweynaha dib loo doortay mudane Sheikh Cabdullaahi Dani wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose sidoo kale ganacsatada waxaan mana la ilaawi karin oo ganacsatada iyo shacabku wada qireen shirkadda abaal in ay abaal gashatay wadanka oo wado qurux badan ay dhistay maantay waxaan kula dardaarmayaa shacabka ku nool ama u dhow wadada tan in la ilaaliyo wadada wadada in la dhisaa way fududahay laakiin waxaa ka dhibban in la ilaaliyo marka wadada ilaashada wadada idinkaa iska leh dawladdu ma lahan idinkaa iska leh idinkaa intifaacsanaya inaad ciidda iyo dhagaxa laamiga soo gelayaad ka ilaalisaan inaad qashinka ka ilaalisaan inaad biyaha iyo oomada ka ilaalisaan xaafadaha wadada tani dhex marayso guryaha ku yaala iyo shirkadaha ku yaala halkaasba waxaan iyagana kula dardaarmayaa inta laamiga u dhaxaysa iyo guriga eridiisa in la saaro interlog ama sibir hadba kii aad awoodo si laamigii uu sannacyada uga burburan oo u noqdo laami markaas sii jira oo cimri dheer yeesha maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda boosaaso